marka aan ka hadlo in tababarkan loo furay qaybta miinada Bariiska Soomaaliland ee Explosive Ordinary Disposal la yiraahdo kooxda wax miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa oo Soomaaliland ah waa tiimankii ugu horeeyay ee Soomaaliland laga aasaaso 2000-kii ilaa haddana ku guuleystay waxyaabo fara badan inay ka guraan waddanka Soomaaliland fara mulaacsanood ilaa Saylac muddo dheer oo dhow 20 sanadood intay ku guda jiray inay ka ururiyaan miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa iyo dadka isqarxinaya intaba waxa hortaagnay inta yar ee halka fadhida marka ilaa waxaan ugu mahadnaqayaa wixii dhintay mooyay inta kalena in Ilaahay xasanad ka siiyo inta waxa ay raacda maanta halka waxa fadhiya 25 ayaa fadhiya 25 kaas waxay qaateen treeninkii level 1 oo qaybna ay cusub tahay oo ay qaateen oo la siinayo shahaadooyinkii level 1ka qaarna ay hor u joogeen oo u yaqaaneen oo looga dhigay refreshment training la siiyay labadii qolada way halkan ay fadhiyaan waxa ku xig doona qolo kale oo iyaduna qaadanaysa level 2 oo bil kadib imanaysa halkan kuwaas waxa weeyaan ilaa 10 nin meelaha waxay qaadanayaan level 2 waxa weeyaan iyaguna waa senior waa team leader iska weeyaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib wad keenshay samaa maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa